عندك دراسات كيس كافريكا مينيسوتا هي سوق من قبيل مناسبات سيارة العلوسة قاسمي إسلام الكاس مستوجي ده شلي تاسوا يكسو قريب قليل مسؤولين يمر الشرف مهمة مناسبات دار يا واحد وكان كوه هي سفير كجمهورية جيبوتي ذلك مريكا إسلام الكاس نوكيل كجوكتا قرمونا مدوبي أمبستور محمد سياد تعالى يدنجراد وردة فدرالك الصومال يا أوفر يا ذلك مريكنكا أمبستور دكتور ظاهر حسن عرب وحنا شذو كله كسو قيب قليل دوقة مقالة منيا بلوس لنا كتشا تشيكم فراي اللي بان خدنا حسن وقام إذا اللي بان هذا القصة دورت قبل كمينيسوتا مسؤولين كسو عدو سارة ذاك لدوان إيه قبل كمينيسوتا هاي إذا عن دولي أهين ما القابينو إيه ورخ هذا بلوشة القيس كافريكا إيه قونا القبل كمينيسوتا. Distinguished guests, dear friends, at the outset on behalf of the president, the government and the good people of Djibouti I wish to convey warm greetings to the elected officials and the wonderful people of the great city of Minneapolis, Minnesota. I want to thank the Minnesota Institute of Horn of Africa Studies for the opportunity to speak to you about Djibouti, East Africa, and the very promising continent of Africa. oo ayaa lagu saaray sidii loo xojin lahaa xiriirka bulshada geeska Afrika iyo dawladda gobolka Minnesota dadkii ka soo qayb galay dhamaantood ayaa soo dhaweeyay kulankan iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay iyo sida la isugu xiri lahaa dalka Mareykanka iyo geeska Afrika ahmiyadda wuxuu la eegay ahmiyad ballaaran oo isku xir ah ganacsatada waddanka dibadda banaanka joogta East African ah iyo in ay dadkii ganacsatada ahay ay investigareeyaan ay gadaal ugu noqdaan waddankii ayaa laga hadlay wax badan ayaan ka faa'iidnay een wuxuuna ahay wax ballaaran oo muhiimad u leh een communities-ka halkan degan in ay haddana investigareeyaan meeshii ay ka yimideen iyo guryahoodii aan horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin een waxa aan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo barnaamijkan uu soo qabanqaabiyay macadka cilmi baarista ee gobolka Minnesota kaasi oo isku xira geeska Afrika iyo waddankani Mareykanka waxaan aad ugu mahadnaqayaa walaalkay Maxamed Ismaaciil oo fikirkan muddo ka soo shaqeynayay oo maanta hirgeliyay inuu keeno State Department-ki waddanada mataqaana East Africa ku yaala sida safiirka jamhuuriyadda Djibouti Maxamed Siyaad Cali iyo safiirka cusub ee maxaan qoraa Washington Soomaali u soo magacaawday Mr. Daahir iyo dad kale oo mataqaana ka socda State Department-ka macallimiin siyaasiyiin ganacsato marka barnaamijkan wuxuu daaran yahay oo mataqaana uu keynote speaker-kan ka ahaa oo maanta lagu sharfay waddanka jamhuuriyadda Djibouti inuu safiirka uu keynote speaker-ka noqdo waxay ahayd sida la isugu xirayo trade-ka amba isku xisaabaadsiga Afrika iyo East Africa iyo waddanka Mareykanka gaar ahaan gobolka Minnesota tiba waxaan u yeelanay hay'adan maanta sameysay oo hay'ad Soomaaliyeed ah sameysay inay dadkaas oo dhan isu keento marka anaga sidaad ogsoon tahay mar walba waxaanu u advocate gareynaa ummada Soomaaliyeed wixii qurxin lahaa meel kasto adduunyada aynu joognaba ganacsatada Soomaaliyeed wixii hormood ka yihiin ummada Soomaaliyeed si isugu keeni lahaayeen kulanka caawa waxaa ka soo qayb galay Hodan Xasan oo laga soo doorto gobolka Minnesota isla markaas laga maray siyaasiyiintaas waxaana weydiinay markii ay kulanku soo ilaaday bal kulankan iyo waxyaalaha uu ku soo kordhin karo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo dabcan gobolka Minnesota iyo sida la isugu xidhi lahaa ee geeska Afrika xildhibaan hadda soo dhawow aniga oo ah xildhibaan laga soo doorto reer Minnesota oo ahna xoghayaha dhaqaale kobcinta aad ayaan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo kulan noocan oo kaleeta maxaa yeelay waxaan ognahay dhaqaale kobcinta inuu waddankeena aad ugu baahan yahay waxaan also ognahay waddanka ugu dhaqaalaha weyn adduunka inuu Mareykanka yahay marka inaan gaarno heer aan ka wada hadli karno sidee dhaqaalaha Mareykanka iyo dhaqaalaha waddankeena la isugu xiro ayaa farxad gelin weyn ah aad baan runtii faa'iido badan laga faa'iideystay wax badan baan laga faa'iiday safiirka Djibouti ee safiirka Soomaaliya cusubna wuu yimid Kenyan anaga hadaan ahna community-gana waxaan matalayna dadka diaspora-ga executive director-geena ayaa fadhiyay safiirkeena runtii salaan ayuu soo faray iyo hadalbu ka jeestay meeshayda wax fiican baa ka dhacay meesha Isxaaq Shir Maxamed waxa uu ka mid yahay macadka cilmi baariska geeska Afrika ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota ee caaway asagu soo qaban qaabiyay munaasabadda ballaaran isla markaasna looga hadlay
sida looga faa'iideysan karo dalka Mareykanka iyo geeska Afrika iyadoo ay goob joog ka ahaayeen dantiriyasha Soomaaliya iyo Djibouti ee Maxamed ayaa markii ay xaflad soo dhaatay waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxana weydiinay bal caawa ee kulankan looga hadlay geeska Afrika iyo sida la isugu xirilaa dalka Mareykanka waxyaalaha ka soo baxay ujeedada waxay ahayd markaa in laga faa'iideysto Mareykanka waxa laga heli karo iyo dadka si isugu xirmi karaan iyo Afrika sidii loo geyn lahaa maalgashi dadka geeska Afrika soo jeedana uga faa'iideysan lahaayeen community-ga Mareykanka iyo kuwa Minnesota intaba een wuxuu macadku wuxuu qorsheynayaa hadii Ilaahay raali ka noqdo inuu ku qabto barnaamij kale to meel kamid geeska Afrika tahkeen Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka